gudoomiye waanu ka gudoonay hawsha aad u qabatay waa hawl farxad noo ah maanta inaanu goobjoog ka ahaano isbitaalkii kala baydh oo lagu wareejinayo gaari soo qaada shaqaalaha si kalena looga faa'iideysto haddii ay noqon lahayd bukaanada daafaha magaalooyinka ku xeeran kala baydh runtii waan ku ammaanayaa golaha deegaanka ee degmada Gabiley maamul daadejinta fiican ay sameynayaan xagga caafimaadka iyo waxbarashada ay ka wadaan iyo adeegyadii asaasiga ahaa aniga maanta lana soo gaarsiiyay ee baahida xoog leh kala baydh u qabtay aad iyo aad baan ugu mahadnaqay askarigii jiifay iyo rafaadkiina maanta waanu ka raaysannaa alxamdulillaah qalabka u ilaashan hayn alaabtana loo keenay sida bibiyada kale oo runtii halkan ku wareejinano gaari mini basa oo dawladda hoose Gabiley ay u soo iibisay isbitaalkan kala baydh gaarigaasi oo runtii isbitaalku baahi weyn uu qabay baahida koobaad ay tahay inuu u shaqeeyo shaqaalaha oo majority ay ka yimaadaan Gabiley inuu soono shaqo geeyo rawxiyana inta isbitaalku ambalaas gaar uu helayo wixii kale hawle ee xagga isbitaalka soo kordhana uu runtii ka shaqeyn doono waxa inta raaca qalab isaguna caafimaad oo aanu maanta wareejinay waxa la xiriidhaa mashaariicaha ama hawlaha aanu ugu talagalnay in kor loogu qaado guud ahaan caafimaadka gobolka waxa inta soo raaca marka xagga caafimaadka loo yimaado 8 goobood oo xarumo caafimaada oo gobolka ah oo halkani ka mid tahay oo ay Wajaale ka mid tahay oo Allay Badan ka mid tahay oo Geed Ballaadh ka mid tahay Arabsiya ka mid tahay Gabiley labada xalnaanay ku yaala ay ka mid tahay oo ka mid tahay xanaanada Agabar 22 shaqaale hoosaad oo ka howlgala dawladda hoose mas'uuliyadeeda qaaday sidoo kalena dayactir iyo dib u habayn wixii lagu sameeyay dawladda hoose Gabiley baa bixin doonta iyo wixii kale adeegay sida gaarigan aynu maanta bixinayno kala waxaanu uga gol leenahay sidii loo xoojin lahaa arrimaha aasaasiga ee waxbarashada iyo caafimaadka ka mid yihiin waxa qorshaha noogu jira 12 health post oo xarumo caafimaada oo gobolka iyagana inaanu furno oo dawo bilaash la dhigo ay dawladda hoose dawadana bixiso daryeelaha lacagtiisa bixiso si tuulooyinka iyo dadka ku nool intii halka lagula tacaali karayo caafimaadkooda si bilaash loogula tacaalo runtii qorshayaasha 2019 ay ka mid yihiin in shaqada caafimaadka kala baydh wax badan halkan laga samri doono gaarigan wuxuu wax badan ka soo guri doonaa meelihii daafaha ilaa laaca dadkii caafimaad u baahda halkan wuu keenayaa xunshalay goray mataan intii botor wixii ka sokeeyay ayaan maanta ka soo jawaabnay oo ah gaari mini basa una shaqeyn kara ambalaas ahaana marka inta ambalaas ku imanayo marka waxaanu leenahay maanta halwadeenadii caafimaadka iyo taagnaan jiray bacadka iyo laamida maanta waanu ka soo furanay marka anaguna waxaanu leenahay daryeelka iyo dayactirka gaariga dawladda hoose ayaa qabta ama shidaalkiisa anagu waxaanu leenahay runtii kala baydh waa magaaladaydii aniga waana runtii waxan iyo waxqabadkani waa mid aniga aad iyo aad aad iyo aad ugu farxayo deeqdan la keenay kulli dawladda hoose keentay la shukra cala waajib dawladda hoosena waxay qaabilsan tahay in adeega asaasiga laga shaqeeyo goor walba lagu fognaado sida caafimaadka iyo biyaha iyo waxbarashada baabuurkan aad baa loogu cadilaa waxaan oranayaa maanta waan naga soo wareegay annaga xanaanayntiisa ilaalintiisa idinku idin saarnay macnaha waxaan ka hadlayaa wixii ka xumaada kulli dawladda hoose ayaa ilaalinaysa laakiin ilaalinta gaarkii idinka idin saaran tahay waxaan doonaynaa in bulshaweynta faraha badan leh ee ku kala nool deegaanada hoos yimaada kala baydh uu adeego waa baabuur weyn waxaan ahay agaasimaha madaxa gaadiidka ee Gabiley marka aan soo tiriyo gaadiidka ay iibiyeen gaariga maayar ku xigeenka xog hayaha gaariga waxbarashada ee Gabiley ee qalax gaariga dabdemiska labada shay wal gaariga maanta u dambeeyay aad arkaysaan inuu wadano anagu waan mahadinaa